magacaygii farax la yiraahdaa. Waxaan rabaa inaa maaragtay qisadaada wax ka ogaagado. Waxaan rabaa inaa igu bilowdi magacaaga iyo da'daada. Sii calaadan, da'deeda 20. Horta waxaa ku dhashay Wardhigle, waa kusoo barbaaray. Xaalad qaxootinimle kusoo barbaaray, dad soo qaxayaan meesha iska degan. Noloshii meeshaa la qabsana. Noloshiin waxay idin iskuul dhigto, guriga imaado, hooyo caawiyo bes. Intaasi nolosheeda dhan ku ekaatay, inaa hami yeesha bes inaa waxbarashada arki gaaro. Hamigaadu maxaa? Wallaahi inaan noqdo dadka social media ka shaqeeya, inaan noqdo journalism oo kale, intaas hamigayga ahaan jiray. Maxaa kugu dhaliyay inaad taariikh kusoo baxdo? Wallaahi marka hadda wiilka xiran xabsiga ku jiro, mar la dhaawacay. Shabaab soo weertay, kaas dowladda u shaqeynaya. Marka maalin dambe waa la dhaawacay. Wixii ka dambeeyay cidana cabsiyana soo food saartay. Marka sidii wuu ii noqon weysaa anisa hamigii u hirgeliyaa rabay, manina ku noolaadana ma ii suurtagalas. Aabbeyna wuu ii diidanaa amni dartiis. Waxaas la nolosha hadda ka baxdid amniga ay sidoo kale meel kale amniga waxaa rajadaada sii wadan kartaa. Marka sidii ugu soo amniga aad sheegaysa intay ka helaysaa isleedahay? Wallaahi haddaa nolo kale Soomaaliya dhaanta tagtid oo amniga helaysaa sidaa yaruba kale ku fikira. Horta buufis xun ahaa inaa ka bax Soomaaliya bes buufiskeega. Intay aaday markaas? Kadib waa kasoo tagay inaan soo safraarbo. Dad asxaabna Masar joogeen, mar waxay dhahayeen Masar waa laga baxaa, si iisa looga baxaa, Liibiya kale ma ahan, way fududahay camal. Daamaadid wax badan ma joogeyst. Marka sheekadaasi ku bilaabatay inaad ku hamisid Masar inaad timaado? Walaa dad badan kala kaashaday inaa kala tashto. Kuwankasoo baxaa horta waalidkiina tahriiba muu sheegin. Waxaana Kenya tagaa, Kenya wax ka baranaa, waxyaabaan hamigeyguna sii hirgeliya rabaa. Kadib soo baxay. Kadib cidiyan markaa istee mar walbo aan maraayo waxaa dhahaa meeshaan inaa kasii shaqaystaa rabaa, haddana waa kasii baxaaye. Muqdisho gaarigaas kasoo raacay. Waxaa kasoo raacay Kenya, gaariga keena Dublin keenay. Dublin kadib dan muqalas kale oo ayaga shirkada oo agency istaabacsan muqalasiinta kale ay kugu sii xiraayaan. Kadib waxay keen qaxootiga dhagaxle waxaa joogay 20 bere. Sida keen kusoo galay. Keen markaa imaaday waa joocid qaraabana ku degta u tagay. Bis cida qaraabana xataa ayaga waxa ku sii dhahay ani ma tahriibaay inaa meel aada marabi. Ilaa markiis wiil inta ka bax markaas Masar joogay muqalaska asay waday oo igu soo xiray. Muqalaskii isla xiriirnay waxaa ku dhahay inaa geysada rabaa Juba Suudaan. Waxay ugu dhahan toos Jubo makaa bala qaadan karin u geyn karo, laakiin Uganda tag Uganda kadib qofaa kugu sii xiraa, qofkaas Jubo kusii geynaa. Laakiin waxaa kaa qaadanaa lacagti ilaa Uganda kugu geynaa. Bis baabuur yara oo waxaa jiro baabuurta yarta raaxada kuwa ka shaqeeya Uganda ilaa Kenya oo raaxada jirto, gadaal dambaa lii geli marka sii lii qareeyo. Meeshii galnay markii kadib Uganda sida ku tagnay, Uganda hadana gabar kale waxay igu xirtay gabar kaleeto. Anoo gabar labo bir la joogo waxaa helay gabar habartee dhashay. Sidii Uganda waxaa sii joogay bil camal. Bis waxaa dhacday baabuur markii dambe baabuur weynaana lasoo saaray, muqalasa horta lii shiiyay. 300 dollar kugu geenaa wada Jubo waa dhiibay. Bis ninkii Ilaahay markaas muu naqayaanin, nin Suudaanis unuu soo dardaa fur uu dhashay. Marka waxaa kusoo baxnay gaariyaal kale aanan kala saasaaray mag dadkii. Gabar iyo markaas isku baranay meesha iyo wiil soo raacnay 3 bis. Baabuurku weyn aad u weyn yahay, sariirtiisa markii hore dariishada way ka dheerta, qofka hoos jooga muku arki karo, saana uu dheer yahay. Ma lidin qarinay? Haa, qaris waayo border kale gudbeena. Calaa xaasib waxaa nagula soo tuuray Jubo. Jubo baka imaanay meel aada ma laqaano. Dad qaraabadeed way joogaan laakiin aan raadiyo ma rabiyaani. Markaas xataa waa sii tahriiba hooyada balan waxa ka qaaday inaa Khartuum tegidun, eedada Khartuum degan. Eedada u tag meesha hadhaafin ugu dhahday, xataa daarbina lacag ugu soo diray. Hayaa dhakoos anna markaas inaga bixiyaadan ugu jirta Jubo inaa sii joogo maraybi kuleelkeeda. Bes sidii ku joogo ninkii lacagtu naga cunay. Ninkii muqalaska lacagta siinay uu naga cunay. Muna mimeerina maa walba wuxuu dhahaa beri ala baxaa. Haddana marka habeen la gaaro wuxuu dhahaa baabuur asaan noqday dadkii halisla ayahay maa walbuna maaweelinaya marka. Magdan wuxuu filim wuxuu keen u dhahay dad tahriib oo Liibiya jiro, haddaa rabtiin had dartan diyaaro waa raacaysiin, aysan ahayn Khartuum ahay. 15 beri ugu dambeysay anaga samirka naga dhamaaday. Waxaan dhan walaa loo mid soogina lacagteena siisid anaga qofka la raadsano ama inaana dirtid. Asagana wuxuu ku adkaystay suga ilaa habeenka ugu dambeeyay uu dhaho dad Liibiya aadaya joogo.
dadkaas aan iyagu daraa haddaad tahriib rabtiin in iyagu go'aanta inaa yurub gashiin maxaa masar ku filaysiin iyo khartuum inaad tagtiin haddaa safar niga go'aan yahay ani inuun bushgareero nagu qasbo inaa liibi aadno bas liibi haddaa anaga tag lacag badan anaga ugu jirnaa laakiin markaa masar soo aadayna faa'iido uguma jirto waa safarkii 800 bis uu helaa ay sidii saas ahayd ilaa markii eedadii aan la hadlay waxa ka joogtay eedada markuu waxa fahansiiyay waxa ku dhahay ninaa inta uu jiro lacag naga cunay inuuna ka xayeyno marabo ninkii baka eedada waxay ugu dhahday anaa dad kale kuu soo diraa nin kale aqaana kuu soo diraa maxaa lahaa isheeg khartuumna saa ku imaanleed anaga kuu raadinaa maqalas kale kuu raadinaa xalkeeda la helaa sidii aad u timo nina ii heshay sidaa laygu soo diray soo aadayso xuduudka oo meesha barbar la dhahayo waxaa kasoo baxaa baawurta saxaraa soo aado waxaan arkayna barbar marka imaaday baawur haddan naga soo qaaday meel imaanay haddana saxarii gaariga halaabay gaari kale intuu ka imaana waa inaa sugna biyaha wadan waa naga dhamaa dadkii reetaryaanka meesha joogna caawina biyo ka caabeyna waxa la cuno ma lahan anagana ore waxaa sidhay labo bira meesha la soconaa wax tahan badan ku qaadanayn maalin waxaa naga sii cuntay baawurkii haddana waa soo baawurkii baawur kale uu imaaday kiyaa nagula qaaday kaleeto wuxuuna keena haddana meel kale oo dhexe oo buur ah habeena seexanay buurta iska joognay kulo kale soomaaliya ugu tagnay meesha oo baawurka iyagana ka halaabay oo meesha laba habeen horaa sii seexanay dhaheen dhaxanta dhaceyso jaaket ma wadano wax mudan saana loo gelgeliyda wixii jaakadood kasoo tala haddana kuma ku fikireen kulee xagga qabow zaa'ida ka jiro haddaa ka fikir laa kusoo talagalaa jaakada soo qaadana marka gaarigan inuu laabtoor waa kan kale adigu qaada buurtina kasoo tala buurtina waa imaaradan oo kaleeto imaarad dheeru ka samaysanta waa ina soo kartaa bacaad haddana dhagaxaan badan ma lahan bacaad u badan tahay energina iga dhamaaday bis saa u socday meesha buurta kasoo dhacay dadkana u dambeeyay horta hal wiil eritariyaana indhaha igu haayay marka qaahir u joogaa wiilkaas indhaha igu haayay markasta oo arko inaa siiliica isaa soo qabanaa buurta ka dhacay marka dhabarka meelahan sinta wax iga soo gaareen haddana waa socon waayo lugti darteed sinti darteed la socon waayo waa wiilkii boorsada iga qaaday wuu jiiday cabaar afari dadka waa naga tagen horta haddana waa soo ninka carabka wantan wuxuu ku haya yalla soo socda maxaa u taaginta ma fiirina adi xanuunku ku haya waxa adi ku haya markaas waa marka dhahay bis waa bis waa soo baxnay aswaan meel lahaana la keenay aswaan marka lacagta in la amra waaye maxaa lacagta laga amra aswaan lagu madiina mase waxaa joogta niman meesha ka shaqeeya maqalasiina joogta aswaan oo soomaali kaxabaa marka dadkaa lagu kala bixiyaa qofkii lacagtiisa la fasaxo tareenka hore laga soo saaraa aswaan meesha jooga lacagtiida lama fasaxi laba habeen ah meesha jifta tiid waa la fasaxay tareenka soo raaca haddana wadna kurkur sidii qaahiro ku imaaday qaahiro markaa imaaday qofaa ka taqaalid bala gabdhiyaa ka aqaaday raqabkoodi ma haaya waa inaa dadkii markaas aa la socodinaa la qabsadaa wiilaa hele wiilka sidaa u hele saxaafad gabaruu ii geeyay gabadhiyaa la joogay haddaad lacag wadan ticidna wax ma kumsiinay soo maaha eedadii markii soo dirtay waa lacagteedeese aa ku calaacalay wax ku dhahay meesha joogaa dad dulsaar lagu ahaan karo bis waxa kule dhakhtarina taga ani dhan soo caafimaadkii soo ogaadaa qof intisna safog soo jirtaa waxnuusanaa lacaga u baahana sidii waxay ugu soo dirtay $200 laakiin mar walba waxaa qof oo socdo waa xasdaa meeshaana ku soomaalina aadan marabi inaa kasii tahriibina mar koos tahriibinta ay ugu filna badda daa sii galaba kasii darantaa koos intainta jooga xataa waxaa lagu qalqaanaa liibiyo gabdhiyaa ku dhahay intay joogeen liibiya aadeen hataa wiilashii iyo turjumaaya sacuudi ka imaaday iyo midaa ku dhintay mid iyo naagtiis la hadda weyba joogaa liibiya joogaan bis mar walba waxaa lagu qalqaalinayay safara uu maaday qaahira maxaa ka fadhinaysa anina markii waxaa kasii markasta sinaa sii baxara waxaa kusii fikiraayay kaa soo maray intaas cadaabka dhima maa kuu harsanay isdhahay tahriib intaas cadaabka badan muu kuu harsanaw hadda markuu qofi dhaho masara imaana ama sii tahriiba walaal meel nabad qabto neen fiicana joogtahay meesha shaqo kalaas iska jooga meesha lacag raas leyn gado iska baxa wax kaaga dhaanto ma jirto laakiin qisadaad waxaa u baahan dhalinyarada dalka joogo meel walbo soomaaliya oo maanta inay waxbarashada markay dhameeyaan kulligood ay ku wada dhiirinayaan gabadhi diriskeena ahayd way taariibtay talyaaniga gashay amba ingiriiska gashay amba belgiumkee joogtaa maxaa tala sii laheyd adoo halaas dhib soo martay dadkaas ujeedidna oo meelahaas mareen waa dad waxay mareen ilaaha
rafaad kala duwan ay mareen iyo dad qaar oo raaxo ku tagaa jiro oo diyaarada raaceen. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa waddankaaga intaa joogtid haddaad fursad kale ku tagtid aadan haysan, waddankaa ilaah iska tala saaro, heerkaas ka gaara, haddaad Soomaali gaar lahaa xataa inaa heer fiican ka gaar lahaa dhici karta. Laakiin hataama waa iga dhumay. Waalid meesha ma ku haystay, meesha rabona ma gaarin, waddankay hooyadeena lama joogo, meel cidlaa jooga oo maanta haddana beebi ku sii haysto, culays ka sii badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaal, waddankiina ilaahay ku tala saarta iska jooga, tahriib meel u tahriibana ma jirto, rafaad iyo maxaa dhibaato kala kulmaysay.